assalaamu calaykum wraxmatullaahi wbarakaatuhu asxaabta kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta waxaanu ku falanqeyn doonaa taxanihii gundigei cosmaan waxyaabihii goosgooska aannu ku daawanay ayaanu mar kaleeto isla deyi doonaa iyo waxyaabaha xalqada soo socto lagu daawan karo anagoo ka shidaal qaadanayno isla goosgooskii aan daawanay fadla haddii janalku cusub tahay sabribetinosar hore haddii noola joogtayna muuqaalka liketinosar aad iyo aad ayaan umaasantahay daawada intaynaan gudageli muuqaalka ka horeetana ku saliya xabiibkeena moxamed slallahu caleyhi wasallam intaynaan gudageliuqaaka ka horena kusaliya xabibken mamedsal l hadeerna si toos ah aynu u gudagalana muuqaalkeena maanta ugu horeen goosgooska shalayto markaa falaqeynayay oo markaasi xalqada boqol konton iyo sagaalaad ee taxanaha gundiga cosmaan waxaan idinka codsado markaasi inaad muuqaalka markaasi liketainoo saartaan sidoo kale adan aynoo sheergaraysaan waana idinkaga mahadcelinaya muuqaalkii ugu horeeyay hal maalin asigoo youtubeka aan soo dhigooo hal maalin la yaalo oo islamarhaantaasna kun qof ae like saartay ayuu noqdo muuqaalkaasi midaasna aad o aad ayaa idinkaga mahadcelina muuqaal horo ada ka hore waxaa jira markaasi toban maalin isagoo yaala ayaa kun qof like saartay balse kiishalayto kun qof ayaa hal maayn laike ku saartay dadka qaar agtood wax kamaan kun like inay helaan youtube markay joogaan dadka subskribe badan heystaa laakiin anigoo macnaaa muuqaalkaas aana muuqaal ahaan caadi u sameyna qoraal caadi aan kusoo qoray cod iska soo dul saaray rudhaantii wax farxad leh ayay ii taa markaasi arrin farxad ayaii taay arintaasi waana idin kaga mahadcelinayaa boqolkiiba boqol haddi kadibna sidaas oo keliyate inuugu dadaala aad io aad ayaa umaadsan tihiin haddaba aannu falanqayna markaasi waxyaabihii goosgooska aan ku daawanay maadaama shalayto waxyar leh aanu ka tataawana markaasi aanu ugu horeysayna dagaalka markaasi cusmaan iyo dhanka kaleeta yacquub iyo sidoo kaleba ibraahimbey labadooda wax ay aaminsan yihiin cusmaan inuu markaasi cadaaladda garab maray maxaa yeele waxay aaminsan yihiin ninkii isaga uu u yeertay ee qaadiga ahaa inuu meesha yimid sidoo kale ten qaadigii marka uu dembiga cusmaan wiilkiisa saaray dilkan cusmaan wiilkiisa lagu xukumay in cosmaan qorigii caalamka markaasi lagu suraaysaaf uu kala soo baxay sidoo kalena khiyaano uu sameeyey sidaas darteedna cadaalada uu baalmaray wax walbeetana waxaa qorsheysa markaasi ibraahim xaaskiisa melike qoftaanna waxaa ku arkayna xalqadii lasoo dhaafay iyadoo qoftaani faalaley ah islamar haantaasna tendhaeeda dhexdeeda markaasi qiic ku shidaysa sidoo kalena raadinayso gabadha lagu magacaabo gonjwalaabihii mangolisku waxa ay sameynayso itaa kadibna ninkeeda ayaa yimaaday wana uu u yeeray waana u timaaday iyadana gabadhan waxaa la joogta markaasi gabadha andra lagu magacaabo ee garabkasiinjir markaasi holo fiira intaa kadibna waxayba ku dhahda markaasi qur-aan ayaan aqrinayay wiilkaygi ayaana u duceynaya wax kalamana sameynaynin iga raalinaqa hogaamiyaheyga beenaalo wiyo qoftaan sida ku arki karna markaasi waxay ahaata qofka dadka isku daray waa iyada sidee looga dhaadhicinaya ibraahim qaadigii saaxda kanbuu ahaa maadaama cusmaan isaga marka horeetaba inta aanan waxwalba la cadeynin oo orhaan intuusan imaankahor seefta uu la soo baxay doonayna markaasi in uu joojiyo taas cusmaan qalad ayuu ku yeelan lahaa haddii meesha iyadoon wax cadeena markaasi aan la keenin islamaraantaasna uu xukuumi lahaa o islamaraantaas uu ka hor imaalahaa xukunka qaadiga waxay ahaa taaba qaadiga isagoo beenaala ayaa la ro markaas cusmaan tiisi inuu u raaco balse cusmaan markuu seyfta galka kasoo baxshay ayay runtii timaaday runtiina waxaa keena markaasi cunugoo lagu magacaabo orhaan sidaas ayayna markaas wax walba ku cadaadan cusmaana markuu dembiga ogaaday inuusan wiilkiisa lahayn sidaas ayuu wiilkiisii ku difaacay intaa kadibna dadkaan dagaal ayaa dhex maray maadaama aan laska dhaadhicin karin markaasi wiilka calaadiin lagu magacaabo dembi waaliya iyo dembi malahan intaa kadibna waxaa arkaynaa markaasi in ay imaanayaan daraawiishta iyo sidoo kaleetabaa sheeqa lagu magacaabo yuunus imri aqhbaartana iyaga waa ay gaareysaa kulley dagaalka meeshuu ka dhaca meel ka fog ma joogaan meel u dhow unbay joogaan markii gaartana way imaanayaan dagaalka marka yimaada iyagu masaiif bay soo qaadanayaan oo qayb kamida kooxda miya kasoo horjeysan jawaabtuaam iyaguseefna ma wataan ulalna ma wataan dadkargaraacalaakn kliyat cimaamadahoodi unbay ku tuureen dadkii ooay ku tuur taasna waay kadiganta markaas marba hadii eeimaammaooomidoo aleena gabadha markaas oo muslimada iyadana sidoo kaleeto marada markaas madaxa u saaran ee timaha ugu asturanta laga qaado وحاسي إن تا وح قلدا شيخ يا إمام مدن مدي توري يجبر مركزين مذا مركز مرا قاضي تاسي تركي أكتر مركز قف أهان لا في رواية أما عثمان إبراهيم يعقوب هذه دد دينية خان إيمان له إن أي هي مركز وأيجوجن دونا علماء دونا وحشمين دونا وحين أكون في علاضة أي سمين دونا, دونا. ديني إيمان لأيهين. waa ay joojinayaan ka bacdi dagaalkana sidaas ayaa loogu kaltegayaa ibraahim iyo sidoo kale yacquubne mar kale ayaa hadana qorsheynayaa markaasi siday cosmaan uga hor imaan lahaayeen hadafyada cusmaanna markaasi ay ugu hor istaagi lahaayeen ahna markaasi furashada isniig iyo sidoo kale tapa buursa intaa kadibna cusmaan hadafkiisii guud ayuu u baxay halka baalana markaasi aanu ku arkeynay iyadoo joogto suuqa xuduudda ereer garmiya si loo qanciya mudane ibraahim looguna sheega markaasi ciddii cinigiisa dishay cidda uu yahay maadaama goobtaasi markii ay ku sugnaayeen holovira iyo sidoo kaleeta gonjaiyo calaaadiin qof kaleet inuu jooginkaaisweydiinaa qofkaasoo meesh wax ka dhacay arkay adaba yaa arka ayaa lagu yira mid ganacsadaa kamid ayaa waxa ude markaasi ciddii meesha timaaday waa olgy qofkaas qofka ka dambeeyay markaas holovir iyo markiiay baxeennayoodqofbakadbeytgal qofkaasna cid kalamaa waa ogy sidaasna n ogy lagu xiray dembigiisana waa uu qiran doonaa kadibna wadadii cadaalada ayaa la marsiin doonaa hadaba mudane ibraahim ma qanci doonaa haddii la dilo wiilkiisa markaasi ciddii dishay oo olgay ah isaga saasma ku qanacayaa waa maya isaga hadafkiisa gud marka horeba inta aanan wiilkiisa la dilin oo wiilkiisa caafimaad qabo ayuuba wuxuu ahaa inuu cosmaan ka hor imaado markii hore ayuuba sii qorsheynaya taasina wax oo ma ahan markaasi wax cusub maahan isagana markaasi waa ay u fududaha isaga yacquubna hadaf gooni ayay leeyihiin marka horeba waxay usoo midoobeen sida cosmaan marka hore sheegayaba ninkaa markuu soo socday cosmaan inay markaasi luggooyo ku sameeyaan sidoo kaleetana hadafyada uu ka leeyahay markaasi furashooyinka dhulka bizandiiniyiinta iyo qalcadooygooda inuu qabsadana inay ka hor istaagaan sidoo kalena iyaga markaasi ay doonayaan inay furtaan isla qalcadaha markaasi cosmaan taargetka hadda uu ah sniik iyo boorsa ayuu ka dhawaajiyey markaasi ninka lagu magacaabo yacquub wuxuuna dhahay anaga ayaa iskale amaa cosmaan goortii isagan la dili lahaa amasi kale waqtigiis waba uu soo dhowaaday ayuu dhahayba lamadanina torobo trob waxba ka qaldan zaaid weliba halka dhanka kaleetana goonja aynu aragna markaasi markii calaa adiin la bariyeelay inuusan dembi laheyn la sheegay inay u cararta dhanka markaasi reer cusmaan iyadio calaa adiin maadaama meerkoodo keliyato uu dhacay islamar ahaantaasna weli aysan isguursanin goor dhow ayay markaasi isguursan doonaan labada xalqa nagu soo foodlah waxaa laga yaabaa markaas inaanu daawano guurkacaaaadnsidookaletabaguurka calaaadiin iyo sidoo kaletaba goonja gabadha lagu magacaabo arusweyn ayaana markaasi loo dhigi doonaa xalqooyinkay nagu soo foodlah ayaana markaasi ku daawan doonaa taxnahan hadda isaga ayaaba gebagabo ah insha allah waxaan wajeynaynaa markaasi tobanka maalin ugu horeysa bisha juun wbingusoo foodle ayudhamaaoonaaaaqilaaqblaftrkii dhamaandoonaaqooiamawaaaaidoon bishaa dhamaadkeed ayaa markaas si rasmiloogaandoona alqada ugu dambeysa ee sasanka maadaama sasonliaad taxnaaouu leeyahaana goordhow hadda waxaa la gaaray waqhtigii la soo gabagabayn lahaa taxanaha gundiga cosmaan maadaama inta badanba uu dhammaado bisha juun dhexdeeda haddana mey aa ku jirno cosmaanna furashooyinkiisa hore ay usii wadan doona intuu siisankan dhammaan ka hor tana laba qalca ilaa hal qalco kale ayaa u dhimay markaas inuu furto laga yaabay xataa ka badan inuu furto maadaama siisankan sida loo bilaabay halqooyinkii ugu horeeyey unbuu markaasi cusmaan qalcooyin furtay ilaa hadda markaasi wax furashaa muusan sameyn furashooyinkiisna waxaa kahor istaagay sida ognaaba yacquub iyo sidoo kale ibraahim daawadyaal aada io aad ayaa u mahagsantihiin adigkana wixii fikirkiina dhankoose kommentiska ayaa markaasi nagula wadaagi kartaan mar kalena waa idinkaga mahadcelinayaa fadla muuqaalka layigtii noo saare intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisixi waxaa idinkaga tegayaa salaanta islaamka salaamuullaahi calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu